asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu umadda reer somaliland waa idin salaamay meel kastoo aada joogtaanba waxaan doonayay inaan wax yar ka hadlo maxaan ku dhada waxyaabihii maanta ilaa shalayta ka socday baraha bulshada doodii muuse biixi iyo doodii ninka la yidhaahda mahdi ee jooga magaalada muqdisho oo dad badani oo reer soomaaliya ah ama sheeganaya dee macni inay u doodayaan soomaali weyn ay ka hadlayeen ayaan rabay inta anigu sidaan aragtidayda anna aan u arko inaan ka hadlo waxaweeye horta mid waa iga afeefe ummadda reer somalilanday waxaan idiin sheegaya horta waa inaynu kala fahano markaynu mucaaradka iyo muxaafidka isu haysano iyo xisaabtanka dhexdeennaa dadka إن أي حساب تمان إيا إن إسياء الدولة دلال حساب تمان بحق بيولين إن أي وحو معارضنا حق بيون أولين لكن مرّك أي تحي إن دل كينا ويرر كالوغو صو قادي وإن إن أمي داي صنعانو حدو توافهم إيا قاربا يولن دونا صو ديجي شلعي تمو سبيحي هايستي صو ديجي محن كورا ديجي غزبكا كلمي هايستي صو ديجي صيدلها صو عن معارضني ماذا

kasoo socnaana in waddanka iuu kala wareego xukumo ayuu rabaa anigu intaasunbaan garanay wa kala garan maayo halkaa taa markaan kaga gudbo waxaweyaan maanta waxa baraha bulshada aad uga qaylinaya dad waaweyn oo siyaasiyiin ah culumo leh maaaaa oday dhaqameed leh dhalinyaro leh cid kasta

macnihi dee hanjabaya ole waa hala dagaalamaiyo waa dagaalamaynaya ayaay ka kacay dhulbahanta u dagaalamay horta dhulbahante dal gaara uu leeyay ma jirto dhulbahanta waa reer somalilan warsangeli iyo dhulbahanta waa reer somalilan dalka somalilan bay wax ka leeyihin hadday cabanayaan iyo hadii kaleba dalkaasay wax ka leeyihin waxay dadku isbaal dhigayaan waxaan isbaaldhigmayn waxay isbaaldhigayaan somalilan iyo macnihii dawladdii soomaaliya oy leeyihiin reer isaaq la yidhaah ayaa la dagaalamay horta haba ahaado isaaq ha ahaayeen dadkii dagaalamay laakiin waxaa la dagaalamayay waa dadkii eh, macnii reer somalilan ee eh, ku darsaday soomaaliya lixdankii ee eh, ma ay ahayn dad reer soomaaliya ka mid ah oo gudaha soomaaliya jooga oo ka dagaalamaya soomaaliya maay ahayn waxay ahaayeen isaaq laakiin isaaq waa reer somalilan waxay ahayd dadkii ku darsaday ayagaan ka soo noqday dhulbahante wuxuu ku jiraa gudaha somalilan waa reer somalilan markaa sabab uu ugu bu soomaaliya aan u noqonayaa ooan u guurayaa ma jirto waa ko dhulbahante so soor iyo sanaag maleh asagu keligii maleh ee ummad kalaa la leh oo maxaanku dhaa beesha isaaqee maanta ku wada hadaaqaysaan ayaaba majoorati ka ah sool iyo sanaag markaa dhul uu dhulbahanta leeyahay horta ma jirto reer ahaanna uma laha dal ahaanna uma laha dal ahaan dhulbahanta waa reer somalilan maxaanku dhahay deegaan ahaanna deegaankana waa lala wadadegay qabiil ahaan qabiilkiisa iyagoo daarooda dhulbahantiyo warsangeliya sool iyo sanaag ma qaadan karaan sool iyo sanaag isaaq waa la degan oo la leh markaa bal ninka siyaasiga ah ee intuu soo fadhiisto kule dhulkooda ha looga guuro waayo cidda laga guurayaa qabiil reer somaalia reeyin soomaali ah oo reer somalilan waxaad leedahay ka guur meesha oo ka tag qaar kaloo reer somalilanna waxaad leedahay ha joogaan oo ha looga tago macnihi waa caqliga burburiyey soomaaliya waa caqliga iyo siyaasiyiinta maanta hadlaya waa kuwa afartanka sano u talhin kari waayey dalkii ay lahaayeen soomaaliya eay siyaasiyiinta u yihiin qaarkood maba ah hadee kuwa hadlaya reer soomaaliya ma aha waa dad kale soomaaliyeed oo wadamo kaleoo soomaaliyeed ka yimi laakiin waa siyaasiyiin ka talinayay soomaaliya afartankaa sano jid iyo ceeltoona u saari waayay كوي وربا إن إيمان ترى سومالي لان قسكر رح بلابان مرجيان إسكود ديران هل كأي سومالي مرة يسوع يدنا جيان لكن دو عدي كيليسة إن واحد ترى هذا موسى بيحوله أرجع حسا مش شوكته محو <applause> أرانيا وصحوي أسمعنا كلي جيم أران سومالي لان ولي جد بيلهاي خارشك أوجب بدن يرد قارها يجا إنت waxaanu ku bixinaa dhibaatada iyo maxaanku idhaahdaaye dhibaatada soomaaliya ka aloosan iyo si aanay noogu soo gelin m argagixisada iyo waxaa dhib a macnihii ka jira iyo guruubada ka jira soomaaliya laakiin waxaa caddaatayaruna inay guruubadii somalilan inkastoy ka dadaaleysay haddana ay saameyn ku yeesheen oy gobolladii koonaha ee xuduudaha ku jiray ay soo galeen

inay argagixisa halkaa ku laysay caqliga yara daciifka ah ee odrhanaya somalilan baa dadkeedii iyo kui taageersanaa laysaywam bay argagixiso dhex joogtaayo waa taao hbaraxiajoogdunida oo dhan bay argagixisaajoogamdhbindee soo gasho oo argagixisa lagu dhex arkaa waxba caalamka kama duwana waa caadi wey weliba soomalilan sidaasay ka badbaaday soddon sano iska hor joogtay soddon sano la dagaalamaysay soddon sano dalkeeda ka ilaalinaysay laakiin maanta waa hubaal weeye inay soo galeen laascaanood dhibaato ka sameeyeen laakiin waa laga saarayaa calanka yaree lala boodboodayaana shoy urkod

والله بالله تالله أور أنا فوري كريم أيا درري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته